kadib muddo uu gaabis ku jiray xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga u soo magacaabatay Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al-Muwallad, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho isla markaana warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjiraha Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu la wadaagay warbixin la xiriirta waxyaabaha uu doonayo inuu ku horumariyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo xumaa waayadii dambe kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka iyo go'doomintii qaar ka mid ah Khaliijku ay ku sameeyeen dowladda Qatar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa danjiraha cusub ee boqortooyada Sacuudiga waxa uu ugu hambalyeeyey xilka cusub ee loo magacaabay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto sidii uu u qabsan lahaa howlaha dowladdiisu ay u soo igmatay. Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka hor inta uusan xukunka qaban madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xiriirkooda waxa uu ahaa mid hagaagsan, waxaana dowladda Sacuudigu ay muddo dheer qayb ka ahayd dowladaha taageera Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.